نيمار waa dhaawacan yahay waxaana la filayaa isbuucii uu garoomada ka maqnaanayo wali war ayaa sheegaya نيمار inaan u ciyaari doonin kulanka ka ay ciyaarayaan PSG Madrid lugta labaad oo la ciyaarayo hadda isbuuc dambe laakiin war ayaa sheegaya نيمار walaashiin ka dambeeyso dhaawaca soo gaaray hadda sheekada ayaa la soo kordhaysa Rafaela Santos ayaa ah gabadhu la dhalatay نيمار ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeysay dhaawaca walaalkeed Yuri Sport ayaa si faahfaahsan ugu hadlay sababta ka dambeysa dhaawaca Neymar ee sanad walba ku soo adda dhamaadka February iyo bilowga Maarso saacadahan oo kale waa uu dhaawacma February kasta iyo Maarso kasta ninka Neymar waa dhaawacma gabadhaas ayaana kulli fidni indi geel dibka wada sida lagu sheegay warbixinta Neymar ayaa laga bartay sanadii u dambeeyay in uu wax uu sameeyo si uu u seego kulamada kooxdiisa isla markaana si raaxo leh ugu qayb galo xafladda dhalashada walaashiis ee Rafaela Santos taas been ma aha ana arkay ninkaas wallahi waa taas horto been ma aha sanad kasta markii walaashi dhalashadeed ay soo dhawdahay dhawaa dhaawacanahay waa maqan yahay wax la uu soo daji jiray haddana waa ka dhaawac baa la soo warinaya ninkan dhalashada walaashiis ayaaba uu ka jecel yahayba waxyaabahan kale ah in noloshiis uu horumariyo abaalmarin uu ku guuleysto kooxdiisa u dagaalamo wuxuu ka jecel yahay walaashiinu xafladda ugu soo heeso uu ka jecel yahay Neymar wuu aqliisa ma kala goyn marka waxa leeyahay waxa arintu ka dambeysay waxay tahay ninkan mar walba wuxuu rawaa Maarsi Febraayo marka la gaaro waa uu dhaawac mi jiray af Soomaali uu sameen jiray si uu u seego ciyaaraha kooxdu maalmaha uu walaashi dhalashadeed u qaato gabadhaan 22 jirka ah ayaa u dabaaldegaysa dhalashadeeda 11ka bisha Maarso waxaan noqonaysaa 22 jir Neymar ayaana hadda fursad fiican u helay inuu ka qayb qaato xafladda dhalashada walaashi kadib dhaawacii kulanka Marseille Barcelona door sanan arkay ninkan asoo ku seegaya dhaawaca ayna helay iyo saan waayay kan balo waxa masga waxnaaqay oo wuxuu yiri ninkan dhalashada walaashi iskaaday maxay tahay war meesha shaqo loo jooga nimayna wada shaqeysan hadii kale nimayna saamax qul ma haddana fiiri waaka dhaawaca wuxuu ku soo beegmay walaashi dhalashada waata Maars hadda waa la gal rabaa maxaa ka dhim Maars laba maalmood baa hadda Maars ka dhim waa la gal rabaa 11 bisha Maars marka walaashi la tilaba jiray noqonaysa mar walba oo walaashi dhalashada isoo dhawday ninkan qiil uu keenay jiray haddana waa ka Marsil ku dhaawacan baa lagu leeyahay xitaa haduu dhaawac yar yahay wuxuu kaaga dhiga lix isbuuc uu kaaga dhiga ninkan marka ninkan nin shaqo rabo ma aha warbaahinta dhan baa aad ugu warhaysan Neymar xilli ciyaareed kasta xilligan oo kale inuu duuma soo dajiyo haddaba aan dib u raacno waxyaabaha uu sameeyay Neymar sanadii u dambeeyay si uu fursad fiican ugu helo dhalashada walaashiin uu ka qayb galo feeri labadii 2016 iyo 2017 xilli ciyaareedkii hore waqtigan oo kale Neymar ayaa dhaawac ku seegay kulan Barcelona ay la ciyaartay Deportivo sidaas ayuu ugu qayb qaatay xafladda dhalashada walaashi wali waxay ku baaqneyd markii Barcelona ay PSG soo reebtay ayaa Barcelona iyo Deportivo ciyaaray Barcelonadii Deportivo ka badisay waa tan markan ku leeyahay Messi intuu caroodi yiri war maxay tahay ninkan fod dheeraha dhibku nagu hayo say ku ogolaanaysa inuu iska yiri meesha shaqo la wada joogay ma yahow meesha shaqo la wada joogay ma aha inuu iska yiraahdo anuu aan baxayaa walaashiin aad macquul ma muuri maanta wuxuu isku boojeeyay waa dhaawacanahay sidaas ayuu ku seegay ciyaartii Barcelona Deportivana badisay Neymarna walaashi arooskeedu saas yaani xafladii dhalashadeeda ayuu sidaa ugu qayb galay hadda wax la ciyaareedka warunba arinka ay isa dhacaysa wax la ciyaareedku xilligan oo kale ku beegneyd saasuna ciyaartu ku seegay okay ba xilli ciyaareedkii kan kasii xilli ciyaareedkii hore kii ka horeeyayna 2015 2016 maxuu sii ma taqaana Neymar ayaa ganaax ku seegay kulankii Barcelona ay la ciyaartay Ibar kadib markii uu qaatay jaaliishii sanad kulankii ugu horeeyay waa kulankii ka horeeyay Rayo Vallecano sidaas ayuu fursad ugu helay inuu ka qayb qaato dhalashada walaashi wali waxa la sheegay jaalahaas Neymar si uu la kac inuu qaatay si uu shan jaal ugu buuxsanto uu seegay ciyaartii xigtay ee Barcelona ay ciyaareyso markii 2016 waa seegay 2015 waa seegay intaas kuma ka xigtaa xilli ciyaareedkii ka sii horeeyay 2015 wuxuu ahaa xilli ciyaareedkii 2014 iyo 2015 Neymar ayaa ganaax ku seegay kulan Barcelona ay la ciyaareysay Rayo Vallecano kadib markii uu qaatay jaalihii shanaad kulankii ka horeeyay Granada sidaas ayuu fursad ugu helay inuu ka qayb galo xafladda dhalashada walaashi saddex xafladan siimirayna hadda xilligan oo kale dhaawac ma macna af Soomaaliga sfeer hadda xilli ciyaareedkii ka sii horeeyay 2014 aan ku sheego 2013-2014 waa xilli ciyaareedkii ugu horeeyay ee Barcelona tobare Tata Martino ayaana go'aansaday inuu san ciyaarsiin kulanka kooxdu ay la ciyaarayso suuna laacibka ayaana looga soo tagay keedka marka waa kaayo u fiirsa marka 4 sano oo la soo dhaafay ninkan wuxuu ku seegay kooxda
arima dhaawac saan waay shubana ay haayo kan balo waay kanu waay inta sidan waxa loo seenay ma taqaana gabadhan walaashii ba kulli fidni indi gal waxa ka dambaysa si walaashii u qanciyo ayuu kooxdi dhane mushaarka ka qaadanayay waxa uu ku aha taageerayaasha ku laha balandiyoolka ku raadinayay maalin walba gabadhan dartii u baajiya haddana waa tan fiiri mars yaa la gali raba waa dhaawac yaa la leey marka waa kaayo saaxibayaalo marka ninkaas neymar nin shaqo u diyaarsan ma aha marka nin shaqo raba ma aha gabadha walaashiibaana kulli fidna cindi gel shaqo ka dambaysa sanad kastan wuxuu xilligan u isdhaawacsiya hadda neymar saaki maxaa leey ma taqaana wuxuu garoomadu ka maqnaanayaa yaa hadda ma qaadan kartid hadda haddii aad tahay nin bishii taageeraya neymar waxa laga soo sheegaya saaki ma war ku farxad gelinaya maaha neymar waxa uu aabihi leeyahay bishii xaq kasta ka tashata wiilkayga wiilkaygu yaan xisaabta lagu darsan oo cad lix isbuuc kulaha ilaa sideed isbuuc kulaha aala maqnaana kabare maxaa laga qaban karaa marka horta ninka inuu horta waa dhaawacmay laakiin dhaawiciisa waxaana baray in qoto qootuu ku jirto afar sano lasoo dhaafay qoto qootadaas ayuu xilligan u kala samayn jiray hadda marka aabihi wuxuu yidhi waan arki doonaa wuxuu xaalku noqdo laakiin bishii uma malaynayo in ninkan xisaabta ku darsan doonto bishii xisaabtiisa ku darsan buu yiri neymar inuu cayaari doono ilaa lix ilaa sideed isbuuc inuu cayaari doono inuu ku darsan annaga doorasho kale ma haysano bishii waa inaanu sugnaa ilaa xalay ka keenayso neymar go-aanka ma laha maana ahaan dhakhtar neymar waxaan hadda sugaynaa dhakhaatiirta xulka baraasiil markay yimaadaan baan go-aan gaari doonaa waxaana go-aanku gaari doonaa maanta oo arbaca ayuu yiri ma doonayno in aan xaaladiisu halis gelino waxaan isku dayi doona neymar inuu kusoo noqdo sida ugu fiicneed cidna iskuma dayeysa neymar umamuna malaynayso in neymar uu cayaari karo cayaarta real madrid ayaa uu leeyahayo marka aabaha neymarna wuxuu leeyahay haddaba yaa wiilkii ku tashan marka sheekh naasir alkhaliifa kambiyaala lee galay maahayne neymarka waa kaa waa dhaawacan yah lagu hayo aabihiina wuxuu leeyay wiilkii haddaba ha ku tashanina marka bc idow neymarka wadato un dhagaha lagu dhuftay kolle unbuu laga yaabay xataa la-aantiina iska badayaan waa laga yaabaa un isagu hadda un habeenku dhanba kubaddu la jirjiiroodaayo una nadiijo uma yeelo balse sidaas daraaddeed waxaa hadda si rasmi loo ogaaday marka sheekadan gabadhan lata inay ka dambayso marka gabadhan reer baraasiil inay ka dambayso arikano barcelona oo barcelona kari weysay ninkan kari weysay oo waxay ku kari weysay warniyo uu naga dhaafo qootoqootada maalin kastaad nooga tegayse ee gabartan dhalashadeed marka la gaaro marka bsc waa un bulukeyt waa un kuur ordayaaba